mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmada 26-ka Joon ee caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen. Waxay si adag ugu hadleen xafiiska xisbiga ku lahaa degmadaasi oo ay weerar ku soo qaadeen koox dhalinyaro ah oo ay sheegeen in xisbiga mucaaradka ee waddani soo abaabulay, kuwaasi oo khasaare xoogan gaarsiiyey xafiiskaasi. Mas-uuliyiintani waxay sidoo kale baaq culus u direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland inay arrinkani tallaabo degdeg ah ka qaadaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii: "Anigoo magacaygu yahay Cabdirus Axmed Ismaaciil, ahna gudoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta degmada Joon, waxaan xaggan ka farayaa Komishanka Qaranka in xisbiga waddani uu wado carqalad labadii duhurnimo uu sameeyey fal aan loo adkaysan karin. Inamada yaryar ee xaafadda Gale u soo daatay xaruntii degmada Joon, ragga waaweyn ee saraakiisha ee waddani ee daaha dabadiisa ka soo diraya, haddii ay komishanku wax ka qaban waayaan mar maaha oo laba maaha, annaguna ficillo ka xun baan samayn doonaa. Waa haddii ay waxba ka qaban waayaan. Goobjoog baa loo ahaa xarunteedii inay soo direen inamo yaryar, inamadaasina ay u soo daateen oo ay burburiyeen oo ay yidhaahdeen meeshii baan la wareegnay, calankoodii mariyeen. Imikana goobtan ka hadlaya waa xafiiskii xarunta degmada 26-ka Joon kulmiyay tahay ahaan doontaana. Laakiinse waxaan farayaa oo mar labaad farayaa komishanku inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsaha badan." Arrin aad u fogxun baa ka dhacday oo marnaba xeerarka iyo shuruucda dastuurka Soomaaliland aan ku jirin. Runtii dalku waa dal dimuqraadiya, qof kastaa xafiiskiisa iyo xaafadu ka furanayba xor buu u yahay. Waxa weyn amnigana dal baynahay, qaran baynahay, dowladda ka mas-uula, xagga anshaxana komishanka ka mas-uula. Maanta harcad oo abaarkowdiya waxaa halkan yimid degmada 26-ka Joon xisbiga kulmiye 3 gaari oo saarnaayeen rag madaxa oo la garanayo oon magacyadooda sheegi doonin oon qabin doonin. Waxa weeyaan dhalinyaro ayay soo adeegsadeen oo u soo daatay xafiiska oo diirka ka soo dhacay, kabacdi albaabka weyne geedka furay, kabacdi qaarna dhakada fuuleen oo ay boorkii soo tuureen. waxaana yararkaasi sheegeen inay ahaayeen yararkii xafiiska ka tirsanaa, ma ahayn maamulkii degmada, afkeedana kuma hadli karaan. Dhalinyarada oo la majaro habaabiyey, rag waaweyn oo siyaasiyiin ka shaqeeyeen si xisbiyada iyo qaraaqal siyaasadeed loo galo, maadaama aynu ku jirna xilliyadii xasaasiga ugu dambeysay kaambeynkii wax yar ka arsatay komishanka, waxaan faranaa arrinkaa in tallaabo degdeg laga qaado. Haddii kale waxaa dhici doonta inaan xaafadna xaafad u tallaabin. Doorashada carqaladeedina waddani baa ka mas-uula, mas-uuliyadana waddani baa dhakaa ka saaran. Degdegna waa in wax looga qabto. Kelmad halkan wax looga dirayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaan leeyahay kolley caadi kama saarno bulshada waxa dhacaysa, wasaabiyada iyo TV-yada wad kala socotaan. Haddii arrinta maanta ka dhacday degmada 26-ka Joon war degdeg laga soo saari waayo, runaanti waxay noqon doontaa degmo walba inay degmada kale u tallowdo. Waxaan ka codsanayaa komishanku markaa inay war degdega ka soo saaraan, tallaabo degdega ka qaadaan. Xaafadana waxaa leeyahay degmadu way shaqeynaysaa, sida awalba u shaqeynaysaba u shaqeynaysaa. Xafiiska uu furan yahay wax lala wareegay iyo xafiisna lagala wareegay iyo wax naga baabay ma jiraan. Dhalinyarada yaryar ee la soo adeegsaday oo waddani soo adeegsaday xaafadaha kulmiye soo burburiyey oo yidhi waddani cidda ka dambaysa iyo walaaqay rabaan inay xaafadda walaaqaan. Waxaan leeyahay Komishanka Qaranka waxaa ka qabtaa xukuumadda Soomaalilandna waxaan leeyahay ka warhayaa dhibaatadaasi. Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, Hargeysa.